xilli soo taran dhibaatooyinka bini'aadamaha ee lagu eedeenayo ciidamada midowga afrika ee amisom ee ka howlgala gobollada dalka qaarkood ayaa waxaa soo baxaysa eedeymo cusub ciidamada amisom gaar ahaan kuwa dalka jabuuti kaga imaanaysa bulshada ku dhaqan magaalada buulaburti oo ka tirsan gobolka hiiraan dhowaan ayay ahayd markii gaari shil baabi ah uu ka dhacay magaalada buulaburti ilaa afar gabdhood ayay waxyeelo ka soo gaartay halka mid ka mid ah ay u geedatay shilkaasi kormeere saddexaad axmed barru maxamed oo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda soomaaliya wuxuuna ka codsaday madaxda sare ee dowladda iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada midowga afrika ee amisom inay garab ku siiyaan daaweynta gabadhiisa maryan oo dhaawac xagga aragga ah ka shilkaasi ka soo gaaray ishaas waxba ugu ma jeedin miya hore se ahayd markii hore wax muga arki jirtay bismilaashaydaga way fiicnaan jirtay markii hore laakiin jugta se ay gaartay faanish jugta yaa ku gaarsiiyey markii xaggeysa ahayd meesha marka isbitaal iyo waxma idin geyn marka diyaarad leen uu soo qaaday ama soo dhino kale dib daba noomu soo aaday diyaarada xagee lagaa soo saaray buulo barto marka intee lagu geeyay waxaa la geeyay ama soo xalal hospital maaga ku jirta marka meeshaas bil bila ku jirta marka waa lagu daweynayaa soomaan Uganda is play down Uganda is down ama soo kale Maryan horta aabeed aniga waaye aniga oo jooga halkaan bishii 19aad bishii 19aad sanadkan naga tagay 15 2015 bishii November labadeedii oo yoon axad ah aanu joogaa waxa la yiri gabadhii Maryan gabadhii kamid tahay beebe Jabuutiyaanka uu leeyahay dardaray helicopter ay ku soo wadaan u diyaar garoob aan la yiri sidaa daraaddeed aniga waxaan ugu hormaray airport-ka maghribkii la keenay maghribkii markii la keenay isbitaal ambulance aan la koray isbitaalkii aan u lahayd habeenkii Isniinta 3 November ilaa November waa kula jiray marka maxaan ku leedahay Amisonta oo isbitaal xalana gacanta ku haya si bini'aadamnimo si boorta gareeyay oo noo caawiyay ama gabadha oo ugu yaacmay waqti qaali ugu lumiyay u daaway intaa ka bacdi reer Jabuuti aan anigu barasanti aan meesha kana yiriin wax quality ma lihin waxay Amisontaas isbitaalka ayda ka masuul nin Jabuuti aan ka mid ahay yiri booqasho subaxeed moogay wax kale oo ii sheeg maxaan ku leedahay gacan gaar iyo gacan dadban toona aan kan kamaana helin ha haatadeeda markii hore gabadha ayaga isbitaal ku soo dhigay bacdama ay dad Soomaaliyo oo afki yaqaanay yihiin oo Soomaaliyeed meeshii shilku ka dhacayna shilku ayaga ka yimid baraadnimadii koobad waa muujiyeen helicopterkii ku keenay hoodii meesha ay anaygu joogileen dibkaas oo na u dhaco meeshaas ay dibkaas waa jiri lahayd ha haatadeeda intii ka dambeysay wax yacni ma garanaysaa ku talagalaho aan iska wareysanay wax badan Jabuuti Buulaburdaan tagay Cusmaan Dubadan liira Cornelo sectorka Jabuuti haystay waa la kulmay waxaan liri anaga walaalayaalo dhibkaan aan ugu dhacay dad iska boobareetaana waa nahay anaga arintayna dhulka laga qaado oo aan loo istaago waxaan leeyahay anagu maan arin maayo nu waxay ka mid yihiin nimanka liira Amisom aan ku jirno hadii dhib lagu dhacay hadaan dhib geysano anaga magaca Amisom aan wax aan ku bixinahay yiriin report aan idinka gudbinayna arintina hadda 12 bilood bay gadaal marisay Amisom ayda is haysata intaas markaan ku dhabaradeeyay ayaan dhawaad doorashada dalkooda ka dhacday intii doorashadu ka soo gudbayso waa cagdhig waa loo cagdhigay madaxweynaha markii la dhaariyay bil bay ka soo wareegtay waa la joogay haddana Cusmaan Dubad aan daata military maana safaaradda maana la leeyay safaaradda aan tagay wuxuu yiri abaanduulka Amisom la wareegay inaan mar dhow wixii in la soo ogolaaday yaalaan xataa waa suuragal anaga dabagelayna ninkan buux liiraha odaga oo hadda taleefankiisa halka ku hayo ayaan safaaradda kala kulmay safiirkii gudbiyay irmaye waxaan iswarsanaynaa Dubad iyo mas-uuliyiintii degmada Buulaburti oo u dhahay ha haatee anaga bacdamaa arrintii hadda sanaa ay ku sii dhacayso Amisom ay wax ka soo naasacday isna jirin aniguna dad iska saboolaho gudaha wax ku daaweysan kara dibadna wax ku daaweysan kara aanan ahayn waxaan door bidin saakadan ugu dabeysay Dr. Shiina ninka la yiraahdo dhaqtarka indhahaangi operation aan gelinna $270 keenay ugu $12 oo boono ku goostay xataa dhibaan ku qabay saaka ha ahaatadeed oo fartaada filfil kaaga ma harto aniga marka waraabada daalada dirisiisa loo tagay walaalahay inaan eedeeyo oo ka cawdo yacni arrintaas ay u kaliftay igu daba dheeraatay tabarna aanan u hayno gabadhii indhuxmay kala soo horjeedo golgol uma socono gabdhahan saan ka warqabo nashukaasada iyo meel shukaasada inaaba xataa lagu daadaasaday awl